habeen wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada xarunta wararka ee dunida ee BBC London qodobada wararka caalamka caawa ugu waaweyn waxa ay kala yihiin maxkamadda militariga ee Soomaaliya ayaa dil ku xukuntay nin doorkii uu ku lahaa weerarkii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca dalka oo ay ku dhinteen in ka badan 500 oo qof maanta oo ay tahay maalinta la dagaalanka gudniinka haweenka warbixin gaar ah ayaanu idinkaga haynaa magaalada Hargeysa oo aanu kula hadlayno haweeney kuwa wax guda iyo waliba dadka aragtidooda alaab urursashada iyo in wax badan aad lahaato waa calaamad caafimaad darro xagga maskaxda waxaanu eegi doonaa sida mas'uuliyiinta UK arrintani ay wax uga qabanayaan waxaanu ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho maxkamad military oo Soomaaliya ku taala ayaa dil toogasho ku xukuntay nin doorkii uu ku lahaa qaraxii bam ee ka dhacay magaalada kaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 500 oo qof bishii Oktoobar qaraxaasi oo dhacay sanadkeenu ka soo gudubnay waxa uu ahaa kii ugu xumaa ee soo mara taariikhda Soomaaliya waxaana ku dhaawacmay boqolaal qof oo kale al-shabaab oo dagaal kula jirta dawladda Soomaaliya ma aanay sheegan weerarkaasi maxkamaddu sidoo kale waxa maanta xabsi daa'in ay ku xukuntay hal nin mid kalena 3 sano oo xariga sidan ayaana go'aanku ugu dhawaaqay gudoomiyaha xasan aadan isaaq cali waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah 2 cabdulaahi ibraahim xasan absuge oo maqna ah waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im haddaba wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Cali Nuur Salaad ayaa la socday kiiska maxkamadaasi la xiriirta weerarkii Zobe waxaana goor dhaweed uu iga warramay qaabka ay wax u dhaceen farxan maxkamadaynta dadka maanta la xukumay waxa ay soo socotay muddadii 4 bilood ahayd ee la soo dhaafay iyada oo ciidamadu inta ay wadeen baaris iyo sidii ay ku ogaan lahaayeen sidii ay wax u dhaceen balse waxa warbaahinta markii ugu horeysay loo ogolaaday maxkamadda muddo bil uun ka soo wareegatay oo dadkii la doonayay in maxkamadda la saaro la soo bandhigay isla markaana maxkamaddu ay u bilaabatay si rasmi ah marka laga reebo qofka maqan dadkan la xukumay dhammaantood ciidamada ayaa gacanta ku soo dhigay iyaga oo xiriiro iyo dabagallo ay sameynayeen ay arrinkaas ku guulaysteen in ay soo qabtaan waxaa maxkamaddu ay u ogolaatay xukunka kadib in ay raacfaan ka qaadan karaan haddii aysan go'aanka maxkamadda ku qancin balse xiriiro aan la sameynay qaar ka mid ah qareennada raggan la xukumay waxa inoo sheegeen in aysan qaadan doonin wax raacfaan ah oo dacwadda ay ka gaareen halkii ugu dambeysay isla markaana ay ku guulaysteen in ay ugu yaraan eedeymaha loo haysto dadkan xukunnadii kaga aadanaa ay hoos u dhigeen waxaa xusid mudan in xukunka dilka toogashada ah inta aan la fulin uu u baahan yahay ogolaansho iyo saxiixa madaxweynaha jamhuuriyadda taa oo aynu ka warqabno muddada uu madaxweyne Farmaajo joogay in aysan dhicin wax saxiix ah uu saxiixay oo lagu fuliyay dil toogasho ah mahadsanid Cali Nuur maanta oo ay ku beegan tahay maalinta loo aasteeyay xuska dhibaatada ay leedahay caadada gudniinka ah ayaa wasaaradda diinta iyo awqaafta ee jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland markii ugu horeysay waxa ay soo saartay qaraar ay gudniinka 2 nooc u kala qaaday go'aankaas waxa lagu mamnuucay adeegsiga gudniinka fircooniga halka ay ku sheegeen inay bannaan tahay gudniinka sunniga la yiraahdo haddaba warbixintan ayaa wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa Sadiiq Maxamed Burmad waxa uu ku eegayaa heerka uu gaarsiisan yahay ku dhaqanka caadadan iyo bulshadu waxa ay ka fahamsan yihiin nuura cilmi faarax shaqadeedu waa kuwa ugu faca weyn dhaqanka Soomaalida waana mid badiba si gaar ah u taabtaa dumarka Soomaaliyeed waxay 34 sanadood ay gudaysay hablaha waa dhaqan la rabo in la tirtiro weli si hawshii waa caadi qalabkiina waa u diyaar waxa la leeyahay waxba la joojiyay wax isbedeli ma jirto dadku waa si hore oo lagu shaqeeyaa waxay maalinkan maanta in sida marana ugu shaqeysana waxaan ku daynaa maba aragno waa wax aan reerada ku afayno Soomaad fahmi hablaha Soomaalida ee da'doodu ay u dhaxayso 15 ilaa 49 boqolkiiba 98 waa la guday taasi waxay ka dhigan tahay
in hablahan yaryar ee fasalka ku jira 10kiiba 8 la gudi doono waana qalliin aan dhakhtar lahayn si ku oranaysa ii tolla oo iga shaqeena sama loo yara dhilay labada geesoodna waa la dhilayaa deedna irbad baad ku qabanaysaa bes dawadana waanu ku shubaynaa irbadan haatan waanu ku tayo dunta marsan sawgalina waanu ku xiraynaa dana sida waanu ku xiraynaa dhag Iida Maxamed Cabdi oo dhakhtarada ayaa ii sheegtay saameynta caafimaad ee gudniinku uu ku yeesho gabadha nolosheeda oo idil waxay keeni kartaa dhibteedu way dhib fara badan ay dumarku ku keeni kartaa markay gabadh tahay iyo markay inanta markay tahay waxay ku keeni kartaa in caadada ku istaagto inay kaadada ku istaagto waxyaabo fara badan ay ka dhaxli karaan waa waxaan wanaagsaneyn halkani waa mid ka mid ah jaamacadaha Hargeysa waxaan u yimiisaan ardayda wax ugu weydiiyo maadaama ay yihiin waalidkii berri toole iyo madaxdii berriba waxay ka aaminsan yihiin gudniinka fircooniga su'aasha koobaad waxa weeye intiina yaa raba inuu ubadkiisa ama gabdhihiisa inuu ku sameeyo FGM gacanta ha taagan ciidima muuqato waa tahay su'aasha labaad waxa weeye yaa raba in aanu gabdhihiisa mustaqbalka waxay ii sheegeen gabdhaha jaamacaddan wax ka bartaa in markay waalid ay noqdaan aanay gabdhahooda gudi doonin waxay ubadkayga maan gudeen sababtoo ah fircoonigu dhibaato badan buu leeyahay يعني وبني تنمو يعني رايد اسك قفكا ميل كغا دعايا amba de mustaqbalkeeda meel kaga dhacaya ka insha Allah waxa ay qorshaysan inaan ana ku sameyn gudinka fircooniga waxa muuqata sansaan isbedel laakiin wacyigelinta la sameeyaa ma aha mid dadka oo dhami ay u soo jeedaan waana isbedel waqti qaadan doona Sidiiq Maxamed Burmad BBC Hargeysa Faafaahin dheeraad oo ku saabsan gudniinka fircooniga warbixintaasi la xiriirtay iyo warbixino kale waxaad ka heli kartaa bogayaga bbcsomali.com adiga oo si fudud uga geli kara mobilkaaga haddii aad internet haysato. bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka dunida ee maanta. dalka Zimbabwe wararka ka imanaya ayaa sheegaya in hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn wadankaasi Morgan Tsvangirai oo aad u xanuunsan la dhigay cisbitaal ku yaala wadanka Koonfur Afrika. siyaasigan reer Zimbabwe oo 65 jira waxa uu ahaan jiray ra'iisul wasaarihii hore ee wadanka waxaana hadda laga daweynayaa cudurka kansarka ee xiidmaha ku dhaca. Mr. Tsvangirai waxa uu hogaamiyaa xisbiga isbedel doonka dimuqraadiyadda ee Zimbabwe xanuunkiisana waxa khilaaf uu ka dhex abuuray xisbiga oo isku haysta cidda bedelaysa ee ku hogaamin doonta doorashada soo socota. xus ayaa laga samaynayaa wadankan Britain oo dhan maanta oo lagu maamuusayo haween badan oo si weyn ugu dadaalay in ay helaan xuquuq ay wax ku doortaan. 100 sano ka hor maanta oo kale qaar ka mid ah haweenkii 30 sano ka weynaa wadankan ayaa la siiyay xuquuqda in ay wax codayn karaan. kadib sanado badan oo olole uu socday in ka badan 1000 haween ah oo ka qayb galay dhaqdhaqaaqii ololahaasi ayaa la xirxiray kadib markii ay u halgameen sidii ay ragga wadankan Britain ula sinaan lahaayeen. khudbadii qaran ee madaxweynaha Koonfur Afrika Jacob Zuma uu ka jeedin lahaa baarlamaanka wadankaasi ayaa dib loo dhigay iyadoo sare uu u kacayo cadaadiska lagu hayo in uu xilka isaga dago. afayeenka baarlamaanka Black Mbete ayaa ku dhawaaqday iyadoo aan sheegin xilliga khudbadda oo ahayd inuu madaxweynaha jeediyo Khamiista. xisbiga talada haya ANC ayaa ku baaqay kulan maalinta Arbacada la qabto oo go'aan looga gaarayo mustaqbalka madaxweyne Jacob Zuma. ninka Mareykanka u dhashay ee Elon Musk ayaa isku dayi doona in caawa uu xarunta cirbixiyanada ee Kennedy ee Florida ku taal uu ku daahfuro gantaalka ugu awoodda badan dunida. gantaalka oo lagu magacaabo Falcon Heavy waxaa loo diyaariyey in uu qaado wax 2 goor ka badan alaabta ay qaadi karaan gantaalada hawada sare loo diro. waxaana uu leeyahay 3 matoor oo siinaya in uu wax badan gantaalkaasi uu qaadi karo. mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa sheegaya in ay u baahan yihiin kaalmo dadka alaabaha iska urursada ee wax uun markaasi mar walba ururiya. waxay sheegeen inay taasi astaan u tahay dhibaato dhinaca caafimaadka ah oo maskaxda bini'aadamka la xiriirta. sidoo kale waxa ay leedahay khatar ah in uu dabka kaco.
meelaha ugu khatarsan ayaa madaxda waddankan ee deegaanka ee UK waxa ay caawinayaan kuwa wax iska urursada. Caaisha Afrax ayaa ka waramaysa. Kani waa qolkayga. Sara waxa ay qabtaa cudur ku dhaca dhimirka, waxa ayna naga codsatay inaan qarino wejigeeda. Sara waxa ay ku noolayd gurigan ay alaabuhu buux dhaafiyeen waqti aad u dheer. Maba aanan rabin in aan ka fikiro in uu jiro adduun kale oo bannaanka ah marka uu qolkayga sidan u eg yahay. Waxaana ku hareeraysan alaabo tiro badan oo ay u soo iibsatay si ay u farxad geliyaan nafsadeeda. Waxaan soo iibsadaa waxyaabo ay ka mid yihiin raashinka, alaabaha musqulaha iyo kuwo kale. Markaas ayaan guriga ku soo laabtaa anigoo ku faraxsan alaabaha aan soo iibsaday. Laakiin maba hayo tabar aan ku isticmaalo ama aan meel ku dhigo. Marar badan ayay sidaa igu dhacdaa. Hadda waxa ay ka qayb qaadanaysaa barnaamij ay wado hay-adda samafalka UK ee loo yaqaano Mind. Waxaa gacan siinaya qof khabiir ku ah caafimaadka dhimirka si ay u samayso isbeddel. Dadka aan aniga la kulmay oo sida joogtada ah u iibsada alaabta ayna u baahnayn kulli way isbeddeli lahaayeen haddii ay awoodaan. Kaydinta alaabaha tirada badan ayaa loo arkaa inay keenayaan khatar xagga nabadgelyada ah. 90 sakan gudahood ayuu dab ugu faafi karaa guryaha ay alaabuhu buux dhaafiyeen. waxaan ka hortagi karnaa dabka ka dhaca guryaha. Waxaan gacan ku siinaynaa inay madax bannaani helaan. Waxaan yareyn karnaa go'aanka bulshada. Qolkani wuxuu ahaa mid aad isugu dhex qasan markii ay Sara bilowday ka qayb qaadashada barnaamijka. balse horumarka ay gaartay ayaa hadda ah mid ka yaabiyay gabadhii caawinaysay. waxaan dareemayaa qiiro badan. haa sii wad. waxaan u malaynayaa in aan ku fikiri jiray in aan u qalmin in aan ku noolaado goob wanaagsan. waxaana hadda dareemayaa in aan walwal joogto ah qabo. Sara waa ay dareemaysaa isbeddelka weyn oo ku soo kordhay, balse golayaasha degmooyinka UK ayaa doonaya inay gacan u fidiyaan dadka qaba xanuunka Sara oo kale si ay isbeddel weyn ugu soo kordhiyaan bulshada. xagga ciyaaraha haddaynu eegno Premier League waddankan Britainna, tababaraha Chelsea Antonio Conte ayaa waxaa si furan looga fikirayaa mustaqbalkiisa kadib markii kooxdiisa lagu garaacay 4-1 oo ay la ciyaartay Watford. 3 gool ayay ka dhalisay Chelsea 7 daqiiqo gudahood iyadoo midka afraad uu dhaliyay Roberto Pereira. waa markii labaad oo isku xigta oo Chelsea guuldarro ay kala kulanto ciyaaraha Premier League. 32 laacib oo ciyaaryahanada tartamada fudud ee u dhashay waddanka Ruushka ayaa raacfaan ka qaatay xukunka looga hor istaagay in ay ka qayb galaan ciyaaraha qaboobaha ee Jimcaha ka furmaya Kuuriyada Koonfureed. waxaa ka mid ah kuwa xanibaadda abidka ahayd maxkamadda caalamiga ay ka qaaday usbuucii tagay 43 ciyaaryahan oo Ruushka u dhashay oo xanibaad markaasi la saaray markii lagu helay in dawladdu ay maalgelisay. tobanaan kooxaha ilaalada ammaanka gaarka loo leeyahay ciyaarahaasi qaboobaha Olombikada ee Kuuriyada Koonfureed ayaa isbitaal loola cararay markii jeermiska Noro laga helay, taasi oo keentay in dadka qabanqaabinaya ay u wacaan ciidamo halkii ilaaladaasi la isticmaali lahaa. matag iyo shuban ayay ka wareegeen axadii ciidamadaasi 1200 ayaana laga saaray goobaha ciyaaraha oo bilaabanaya maalinta Jimcaha ee soo socota. ugu dambeyntiina ma ahan arrintan mid aad gurigaada ku samayn kartid. qaabkan waa sida ay dad Maraykan ahi ay carada isaga baabiyaan iyagoo masaar tuuraya. waa wax la yaab leh. waa tahay inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii caawa. waad ku mahadsantihiin daawashadiina. waxa aad kala socon kartaan wararkii ugu dambeeyay bogga bbcsomali.com oo aad ka helayso wararkii ugu dambeeyay muuqaallo iyo sawirro kala duwanna dabcan waxa aad iyana kala socon kartaa bogga BBC Somali Facebook. ha hilmaamin sidoo kale aniga iyo asxaabtuba waxaad nagula soo xiriiri kartaan ciwaanka iyaga Twitterka ee @bbcsomali. barnaamijka caawa inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. habeen dambe ayaa noo balana. inta ka horeysa dhammaantiinba waxaan idin leenahay habeen wanaagsan.